salaadiinta hoggaanka dhaqanka iyo cuqaasha kala duwan iyo waxgarad ayaa maanta aad u soo dhoweeyey muddo kordhinta golaha guurtidu ay u sameeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici. Waxaa kale oo muddo kordhinta ku jirta golaha guurtida oo iyadana muddo loo kordhiyey. Haddaba cuqaasha iyo waxgaradka oo aad ugu ammaanay golaha guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Muddo kordhintii madaxweynaha xukuumadda loo sameeyey ee labada sano ahayd, fikirkayga waxaan aaminsanahay inay ahayd xal guurtidu, in xal uu ahaa golaha guurtidu erug cadaaga ah. Waxaan soo ururada cusub la waan soo dhaweynaynaa, horaan soo dhaweynay, horaha loo dhaqaaqan leenahay, tareenka in yar unbudda waddada ku hagaajiyey Saleebaane wuu socdaaye, waryaan laga dhicin. Maantana waxaan u hambalyaynaynaa guurtidii madaxweynaha labada sano ugu dartay, taasaan hambalyaynaynaa. Waxaasi waxa weeye nabadgelyada ilaahay baa salaama, nabadgelyada la jecel yahay. Muxuu ahaa weligeedba dowladaha xisbi mucaarad iyo xisbi mucaafad wuu jiraa, dee mucaaradku wuxuu ku doonay sidii wax lagu doonayay intii madaxweyne ee Soomaaliya layr iska bedeshay, doorashuun bay ku tageen, mucaaradna wuu jiraayey in dhulka la qaso maaha. Waan hambalyaynaynaa guurtida, inkastoo mar hore u ekayd inay iyagu siidhiga afuufaan nabadda, siidhiga nabadda inay guurtidu afuufto ayay ahayd. Maantana caanada tabadabadood la qabay, waan ku kalsoonahay, wayna ku mahadsan yihiin. Gobolka Awdal haddaan nahay, waxaanu hambalyaynaynaa golaha guurtida oo nabad ku dhawaaqay, korniinka ugu dhawaaqay madaxweynaha, xisbiyadana nin walba wixii waajibu lahaa ku toosaya. Sidaa darteed annagu guurtidan hambalyaynaynaa, waxay gaareen ku nabadgeliyeen waddanka. Nabadbaado annagu diyaar uma nihin, wax culays la yidhaaho ama dagaal la yidhaaho diyaar uma nihin. Hambalyaynaynaa oon taageeraynaa, oon taageero buuxda siinaynaa go'aanka golaha guurtidu ay ku badbaadiyeen dalka, ay kaga hadleen wixii awalba ay ku hadli jireen, waayo dee way soo jiraysay inay go'ankay xaaladdu adkaato, guurtidu inay go'aan soo saarto, mucaaradkuna uu ka nixi jiray uun waxba intaa in dhaafsani meesha ma taallo. Mucaaradkana waxaan leeyahay waa wixii awalba dhici jiray uune iska liqa. Waxa weeye golaha guurtidu way dhammeeyeen oo way doorteen labadii sannadood ay ugu biiriyeen hadal kama joogo. Waa sax in labadaas sannadood la kordhiyaa, waa okay weeye, heesawleed ma ahayd. Hadduu oday jiro u agaasimo abaaroodkana wuu orgoodaa, hadduu oday jiro u agaasimo abaaroodkana wuu orgoodaa. Waxa weeye way dhan tahay, waan taageersannahay. Halkan u soo joogsanay inaan hambalayno golihii guurtida iyo xukuumadda loo kordhiyey muddada labada sanaa, intaa unbaa muhiimaddu ay tahay. Hambaliyo hambaliyo ayuu daran yahay. Waxaanu hambalyaynaynaa muddo kordhinta golaha guurtidu ay u samaysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminaya garwadanka ka yahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Soomaaliland dhammaanteedba, labada golayaalba salaam baan u dirayaa, sida sharafta leh ee karaamada leh ee ixtiraamka leh ee igu kordhiyeen muddada labada sanaa. Muqdheero calankeenna saddexda maarka ka kooban, niman baa ka maqruqay magana nooga ilaali, baan maxamed bay ka yimaadeen kuwa maanta calanka ku duwan. Waxay nabadda ku jirtaa golaha guurtidu wuxuu qabtay, waan taageersanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi labada sare ay guurtigu u kordhiyeen, aad iyo aad haddaan nahay gobolka Awdal ayaa ku taageersanahay. Waxaan halkan taageero mugiyo miisaan la uga dirayaa golaha guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland, go'aankay qaadatay ee muddo kordhinta ee labada sano ahaa. Waxaanan halkan hambalyo gaara uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee muddada loo kordhiyey labada sano, in Ilaahay ku asturo go'aankii ka soo baxay golaha guurtida ay labada sano ugu direen madaxweynaha. Ayaan soo dhoweynaynaa haddaan nahay cuqaasha iyo odayaasha iyo salaadiinta gobolka Awdal, waxaan soo dhoweynaynaa labadii sano ee ay guurtidu ugu dareen madaxweynaha. Aad iyo aad baan u taageersanaaamaxamed. Halkan waxaan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanan ku hambalyaynaynaa labada sano ee guurtidu ugu dartay
مدة كردينت وحنا لنا هاي مدح وينادي تاجر مقولي مثال لو قدرنا كلها قرتي ده قرتي إن أي دلك بتكبد بعد سو نبتقل دره سادرتي وحن بقول عن مر يلا بيا سد حوهم بليننا كلها قرتي ده قرتي إن مدح وينها هي مدح وين كبا أي قدرته مدة لبسنا نون هم بليننا قولها قوتها وين كم عتسيهين أول بول بالبادية جا غرنكا ما أنت أنا بقولك يا بقول وين بالبادية وين ونعكسيهين ونكون عم بلين عتك ونعكسنا يا خصوبة حي قولها قوتها أيو قدومي يا خي هاي سليمان محمود آدم يعني هم بلين أنا أيو كردي مدحوينا هلا بعض السنة إيه ونشان تقول سليمان هم بلين أنا وأنا كنت هاجر سنة هاي مدحوينا السومال لان وأنا هم بلين أنا سليم مدحوينا كحجين كيسة وحضيق اللوعدان عدي توسسة waloo duciyay waana loo hambalyeeya hadaan nahay gobolkii awdal nabadgelyadan anagu raacsanahay wixii dalka dani ugu jirtaan raacsanahay waana u duceynaynaa golaha guurtida ee gaaray go'aanka waxay u kordhiyeen madaxweynaha iyo iyaguna kordhisteen waan ku hambalyeeyayna sidaasan isku raacnay hadaan aqrinta gobolka awdalna si buuxda u taageerayna inta kordhinta loo sameeyay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waxaan ku baaqaynaa in la dhowro nabadgelyada la dhowro wanaaga la dhowro dawladnimada la dhowro waa afi TV ga qaranka Soomaaliland boorama